السلام عليكم أصحابتي شرفت لي كحيرا كنال كيغا سوكينا شانل أد بايني وضا السلام على دمانتين كلاب هناك سنة يعني دين لي هاي أصحابتي إذا ما أنتوا حاجة علشتينا إذا لو ذاقو سيدا نسمي سباية دان قروح ذا بدن لي وآن هذا البكرينين مركا ما أنت إقرها لنقض وحواي هورتا إن هرق بايقو دع مركا حوغي حبيب حبيب أيان لي هاي إقرها لنقضا إذا لي هاي إلا نا أركس نسمي سباية دان دو شو ناكسنا يا إذا لي يا هاي إنا فيديو وكهشان وايدي رجينا يا إن شاء الله أصحابتي شرفت لسة أو تشيدان هلكا واحا كوسوا شبتي دقيق دقيق دا ساعة برتوي حوي لبكو بو دقيقة هم ببرأة لكن هذه انتي فامل كاكو في لنسو قياس إن شاء الله مركا دقيق دا واحا كدر سنينا وحي روميليحا هم بعصباء waxa kale oo ku darsanayna saliid daqiiq laba koob ay heed marka saliidana laba milqaacadood oo saliid aan ku darsanayna lacala hadii daqiiq la saddex koob ka dhigto saliidana waa inay saddex milqaacadood noqoto waa inay isleekaadaan saliid iyo daqiiqdu insha Allah kadibna daqiiqdeena waxa ku xashanayna caano caana halkan igu jira waa hal koob oo caana ah waana soo diiriyay caanaha ama waa soo yar kuleeliyay marka hal mar kuma wada shubayna caanaha daqiiqda ee ayr ayr baanaha ugu darsanayna daqiiqda way waxa suurta gal inay saayid ay u jilicdo in intii iga soo hadha caanahana waa isla arki doona insha Allah taala marka daqiiqdan waxa u xashinayna si jilicsan too much ama xoogaa u jilcinin laakiin xoogaa jilci jilic laga dareemi imi karo oo dhexdhexaad ah ka dhig laakiin too much jilic ka dhigin daqiiqdan waxa fiican ina waqti fiican siisid oo aan mutaxashid like 10 daqiiqo kale ina xashid waa damora daqiiqdan baa jinka ah xashid damor sabayd qurux badan ay ku soo baxayso marka waa kaasa waqti fiican siinina si fiican isaga xashinina insha Allah waligaana adoo degdegaya sameynin sabayd sabayd waxa fiican adoo waqti haya ina sameysid waa sabayd waqti qaadata marka adoo degdegaya maaha ina sabayd sameysid adoo waqti haya sameyn insha Allah daqiiq da sabayad ka sameynaysaana saameyn ay ku leedahay sabayadaada marka daqiiq fiican ka sameey insha Allah sabayada like daqiiqaha ku fiican baking oo kale amba daqiiqaha keegaka qurux badan sameeya amba sambuusaha quruxda badan sameeya kuwaas fiican ina sabayad aad ka sameysatid insha Allah marka waa kaas si fiican isaga soo xashanayna cajinkeena mudansiinayna markaan xashitaanka u soo dhameystirno insha Allah waa isku soo laabanayna asxaabteeda sharafta leh asxaabteeda qiimaha leh daqiiqdii xashitaankii waa u soo dhameystirnay sidaan hore idin ku sheegayna daqiiqda si jilicsan baa u soo xashay laakiin too much jilic kamaanan degin oo kugu degdegaya si jilicsan oo dhexdhexaad u jilicsana u soo xashnay marka waxa waaye daqiiqdii waan isku celcelinaynaa amba waan kuusaynaa kadibna madeebada ku ridaynaa wax yaro saliid aan marinaynaa bacna afkan kaga xiraynaa marka banaanka waxa u yara daynaynaa daqiiqdan soo xashnay muddo 15 daqiiqo ah waqti intaa ka badan xitaa daahelayso way fiican tahay because uu ku nasanaysaa daqiiqdan soo xashnay dabcan wayna ku sii jilicaysaa marka koobkii caanaha oo aan daqiiqda ku xashina gorka yarba iga soo haray oona waxba ahayn marka 15 daqiiqo kadib aan isku soo laabanayna markuu daqiiqdu noo soo nasato insha Allah asxaabta sharafta leh 15 daqiiqo ka maqneen cajinkeenii oo uu banaanka noo yaalay marka haddaan ku soo laabanay marka waxa waaye daqiiqdii aan soo xashina waa soo qaadnay khurlo waxaan san dul dhigay xoogu waa isku yiri celcelinayaa amba dibban u yiri xashaayaa marka waxa waaye kadib waa googoynaynaa hadda marka waxa daqiiqdeedu heed laba koob marka waxaan ka dhigay shan kuus amba shan xeebood baan u qaybiyey cajinkii aan soo xashay amba shan xabo sabaayada ayaan ka sameeyey labadii koob daqiiqda ahayd marka waxa waaye kuuska lama rabo inuu kala waaweynaado waxaa la rabaa inaa la isleekleekiisiyo marka xoogan waa isleekleekiisiinaynaa sidaa ujeedaana waa u kuuskuusaynaa kadibna waxa waaye dhinacaas ayaan ku safanaynaa
asxaabteeda qaaliga ah cajiinkii markaa soo kuuskuusna kadib waa fidinaynaa. Markaa qoriga aan ku fidinaayo saa ujeedaan saliid aan soo mariyey, markaa saliid baan ku fidinaynaa. Marka waxa waaye waxaa la rabaa cajiinka inaan u fidino si weyn amba ilaa intuu khafiif ka noqonaayo, fidi yaryar ha u fidinin, yacni waaweyn ka dhig amba si waaweyn u fidi. Waxa waaye afar gees baanan ka dhigay saa ujeedaan. Cajiinkayguna jilic dartiis gacmaha xitaa waa ku fidin kartaa, waayo cajiinku markuu jilcan yahay faruu xitaa wuu kuugu fidsamayaa. Marka waa kaasa saasaan u fidiyay intaasaan leekaysiiyey. Marka hadda waxa waaye saliidaan marinaynaa. Saliida markaa marinay kadibna waxaa korka saa uga daadineynaa waxa waaye daqiiq amba bur, kadibna waa soo laalaabeynaa. Qeybaa laabeynaa saa ujeedaan, haddana qeybta kalean kusoo laabeynaa, haddana saanan laba maroo kalean laabeynaa. Kadibna waxa waaye waxaan dul saareynaa bilayd aan saliid soo marinay, saliid amba daqiiq kaa rabtaa marin kartaa, kaasaa dul dhigeynaa cajiinkii aan soo laalaabnay amba aan soo fidinay. Marka haddana waxa waaye xabad kale aan tusinayaa, isla sidii oo kale u fidinaa, saliid aan ku fidinayaa sida farkeesta oo khafiifka aanan u fidiyey, gacmuhu saas ugu fidsamayaa cajiinka jileec tartiis. Marki oo saas u fidiyo si khafiif oo weyn, waxa waaye saliidaan marinayaa, kadibna waxa waaye daqiiq amba bur baan saas ugu soo kor daadinayaa, kadibna waa laalaabayaa. Marka dhammaantood sidaasaa waxa waaye aan kasoo yeelayaa amba saasaan soo wada odhanaa, kadib baan isku soo laabanaynaa. Waa kana asxaabteeda, cajiinkii waa soo wada laalaabay. Marka waxa waaye bac baa hadda ku xireynaa, 15 daqiiqo ah xoogay banaanka u dayneynaa si uu mar labaad uu u nasto. Marka 15 daqiiqo kadib ayaan dubi doonaa, waa inoo after 15 minutes insha allah. Asxaabteeda sharafta leh, waa kusoo laabtay 15 daqiiqo ka maqnaa cajiinkeena. Marka hadda halka xabi aan fidinayna maahana, inta kale bacdaan ku xireynaa ambaan u daynaynaa inay ku xirnaato si aysan nooga qalalin. Marka qorlo wixii aan soo qaadanaa daqiiqan ku soo shubanaa. Marka waxa waaye hadda daqiiqan ku fidsanaynaa cajiinkeena. Marka ugu horreysa saliidaan kusoo fidinay, marka haddaan isdhaho haddana saliid ku fidi, ma dhowna saliid ku dub, sabaayad waxay soo wada baxaysa wada saliida. Marka sabaayad wada saliidiisa aanay igu soo bixin, hadda waxaan ku fidsanaynaa daqiiq. Marka waxa waaye sabaayadda aan fidsanaynaana waxay noqonaysaa sabaayad afar gees ah. Marka waxaa la rabaa sabaayaddu inaysa hadda kala qalqaloocanin oo sabaayad toosan oo afar gees ah oo qurux badan ay noqoto. Marka waxaan ku dadaalaynaa sidii sabaayaddeenu afar gees shidan ay u noqon lahayd. Xoogna ma u fidinayno, sayskaasaan ku daynaynaa oo waxa waaye dhexdhexaadka ah. Waa kaasaa saasaa u fidina oo afar geeska ah. Kadibna waa soo qaadaynaa, waxaa soo dul dhigaynaa maqligii aan sabaayadda ku dubanaynay. Maqligu wuu iisii tiiray, wax saliidana maanan marinin. Anoo aan maqliga saliid marin baan sabaayadda soo dul saaray. Dabkaan sabaayadda ku samaysanayana waxa weeyaan dab dhexdhexaad ah. Marka sabaayadda hoos markii ay hawahawa kasoo gasho amba ay kasoo buufisanto amba hoos qeyriinkuu ka bo'o amba ay hoos ka qalasho, baa waxa samaynaynaa dhinaca kalean u rogaynaa. Marka waxaa soo qaadanaynaa malqacadaha tan ugu yaryar oo kafeegaya waxaas lagu walaaqdo, taasaan saliidda soo dardarsanaynaa si waxa waaye saliid badanaanan sabaayadda ugu dubin, baa malqacadda saliidda aan u soo darsanayaa. Marka sabaayadda hoosteediya waxa waaye aan saliiddii ku shubayaa, kadibna sabaayadda saasaan u yara warwareejinayaa si sabaayadda hoosteeda ay saliiddu ay u wada gaadho. Malqacaddana waan ku cadaadinayaa sabaayadda si ay sabaayadda hoos si qurux badan ay iga soo casaato. Dabca sabaayadda saliid la-aan waad dubi kartaa, kolba dhinaca u rogrogaysa si ay kuugu casaato. Hadeen maxaa la dhahay, haddii kalena sideedoo kale saliid waa ku dubi kartaa. Marka waa kaasaa dhinacii hoose way kasoo casaatay, dhinacii kale u rognaysaa ujeedaanba. Haddana dhinacii kale waxa waaye saliid baan ku shubay, sidii aan u warwareejinayaa waxa waaye sabaayaddan waan yar cadaadinayaa si ay si qurux badan ay igu soo casaato. Dhac shaqo badanba maaha, waa shaqo yaroo fudeeda. Waa kaasaa dhinacii kalena way ka casaatay. Marka labadii dhinacba kalarka quruxda badan ee goolka ay noqotay. Marka had sabaayaddii bileedaan sii dul saaranaynaa. Marka hal xabo kasto sabaayadda markii aan dubno, maqliga waxaan ka masaxaynaa saliidda. Marka maqliga saliidda markaan ka masaxno, xabadii labaad kale ayaa haddana dabka soo saaranaynaa amba maqliga aan soo saaranaynaa, maqliga oona wax saliid lahayn. Marka waa kaasaa dhinacna waxa waaye waan kala waxanayaa, dhinacna sabaayaddan ka dubanayaa.
حبت دال لمادي انت كلوها دينا وحواي سيدي تيهوران ادوبيو كلان ادوبايا هوس مركي كسو انجكتان دينا عكلو اروغايا كدبنا وحواي ان سليد كشوبايا كدبنا ساسا ونير وروريتشينا يا سبايا دا سيم بروسس ليا مرينينا يغن رال نقدمانتو حواي عدكيغو حبيب باكو حيران هرق بايقو دعي مركا حبيب بيجيتيجي مركا يغن رال نقضا مركا واكاسا سبايا ديني ديني عيهو سيكسو عساتي dini ci kala hadana ka xaseenayna marka waxa way dhamaantii saasa u soo wada dubeyna markaan soo wada dhameeyna isku soo laabanayna asxaabteeda qiimo hale asxaabteeda qiimo hale sabaydi waa soo wada dubey saw jeedan sabayda quruxda badan leh bayno soo baxday sabaydu wax waa wax saliid saliid ma laha oo waa u jeedaan indhihiin idin macalina sabayd saliid la'aan weeyaan wasaasi kuugu siibanaysaa oo qurux badan tahay way jilicsan tahay waa kaasa hadda dhexdeeda kala goynina sabaydu wax waa maradii markii la dubay ay dhaxda ka buufisanto ambay ka soo kacda dhexda madhuutoola waxa waa saasi u kala kacda ayadoo dhan leer leer kaasi noqonaysa ayadoo dhana kala furfurmaysa lan wasabayd korka iyo dhexda bas qurux badan uga soo dubmatay saw jeedan wax saliidina ma laha weyna jilcan tahay waxa rajaynaa inuu fiidiyogan idin qanciyo insha Allah saaxiibtay sharafta leh soo fiidiyogintaas ku soo ekeenaya waxaan idinkaga tagayaa assalaamu alaykum.